kasiyahan aqoon badan oo xaadira waan shacbiga xumeeyan Yuusuf Xasan Mayaye. Kasiyahan aqoon badan oo xaadira waan shacbiga xumeeyan Yuusuf Xasan Mayaye. Yuusuf Xasan oo waxaa tahay xaqsar xaqasta waa islii ku xamdiyay shacbigu. Yuusuf Xasan oo waxaa tahay xaqsar xaqasta waa islii ku xamdiyay shacbigu. Xaqastaabaha shacbigu ku xadreeye mas'uul xil dhiba Yuusuf oo xaqa sareeya. Ka xoreeyo dhibkii ku xardhay la hamiyo xaqastaabaha shacbigu ku xadreeye mas'uul xil dhiba Yuusuf oo xaqa sareeya. Shacabka geesi xanaaneeya oo xaqu diriira oo ku xukumaan kursigu. Xaqa shacabka geesi xanaaneeya oo xaqu diriira oo ku xukumaan kursigu. Say kahama kunche yu hira antaho xogo galki dadko xise wanku qabna. Xilka say kahama kunche yu hira antaho xogo galki dadko xise wanku qabna. Xaqastaabaha shacbigu ku xadreeye mas'uul xil dhiba Yuusuf oo xaqa sareeya. Ka xoreyso dhibkii ku xardhay la hamiyo xaqastaabaha shacbigu ku xadreeye mas'uul xil dhiba Yuusuf oo xaqa sareeya. Xardhay la hamiyo xaqastaabaha shacbigu ku xadreeye mas'uul xil dhiba Yuusuf oo xaqa sareeya.